intiina badan ee hanqalka la soo kacday heeskan waa heeskii koowaad ee barnaamijka. Codayntu waa halkeedii sagal iyo kooxdeen badan waxaan arkay hanqalka la soo dakay. Haa. Heesba hees de ka daran. Aad iyo aad. Inta aan ku degdegin. Aqta inoo dhigno. Aynoo dhigno. Inuu yeedna in aan kiyaad magaca u bixis. Allaah ilaahay horta cunad xidigaha geeska Mursal Muuse Cumar Stadium Stadium. Ku soo dhawow maalin wacan oo wanaagsan. Waxaag een Mursal maxad noogu tala gashay maalintani quruxda badan ee jawiga wacan. Aan horta in dooran waa soo heesi. aan heeso kala duwan waa soo qaadiye. Doorkan waxaan ugu tala galay hees anigu aan wixii oo dhanba ka jeclaa. Khaasna ah. Ay la tahay idinku inaad ka heli doontaan. Waa deen aan nolosha waxa ugu muhiimsan waa hooyo. Hees hooyo awi. Marka waxaan rajaynayaa inaad la maqli doontaan insha Allah. Riyada heesta waxa iska leh Ustaad Muhandis Xasan Suleyman Dhuxulaab Saalax. Laxanka waxa iska leh Engineer Saciid Muusiga macallinka macallimiinta Axmed Ibraahim Maxamuud Furunle ayaa ku farayareystay. Codkuna waa garashada cabiran iyo aqligayga keliyay carfi lagu badhaadhiyo awadayda nolosha aynaanka guushiyo cisigayga sharafta anka ceebta diidiyo damiirkayga culane waligaa mudan qiil waligaa mudan cudur waligaa mudan qeeb waligaa mudan cayn aynaanka guushiyo cisigayga sharafta anka ceebta diidiyo damiirkayga culane waligaa mudan qiil waligaa mudan cudur waligaa mudan qeeb waligaa mudan cayn ooy xanooshiyo carabiyo afkayga duco kaaga curiye carafka waayaha arwa masibe adilkii dibkaay ooyoo adilkii dibkaay ooyoo ooyoo
عدل كي هكا ديغو